dagaal culus oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa laba maleeshiya beeleed oo ku dhex maray deegaana ka tirsan gobolka galgaduud dagaalkan udhexeeyay labada maleeshiya beeleed oo aad u qaraara ayaa waxa uu ka dhacay deegaan lagu magacaabo jabsiile waxaana u udhaxeeyay laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda magaalooyinka xeraale iyo cabuduwaaq ee gobolka galgaduud waxaana la sheegay in waa berigii hore ee saaka dagaalkani culus oo bilowday islamarkaana khasaaro kala duwan oo isugu jiraa mid dhimasho iyo mid dhaawac uu dhaliyey inka badan toban ruux oo isugu jira labada malieshiyabeeleed oo dagaalamaya ayaa la sheegay in ay ka dhashay dagaalkan islamarkaana ay ku geeriyoodeen dagaalka ayaa waxaa la sheegay inuu ahaa mid aada u qaraar waxaana labada malieshiyabeeleed ay soo kala bandhigeen guulo markaasi ay ka kala sheeganayaan iyadoona ay xusid mudan tahay in labada malieshiyabeeleed ee dagaalamay saaka dagaalkooda muddooyinkii dambe socday saasaan ku aadan islamarkaana ay dhufaysyo halkaasi iskaga soo horjeedeen maanta ayaana la tilmaamay in dagaalkaasi uu si rasmi a u bilowday dadka deegaanka ayaa waxa ay soo warinayaan in dagaalkan uu ahaa mid khasaaro farabadan dhaliyey waxaana buraha bulshada si aada ugu faafay warar ay guula ku kala sheeganayaan labada miliishiyabeeleed oo ku aadanaa in hub culus iyo gaadiid dagaal ay ku kala qabsadeen dagaalka culus ee ka dhacay e deegaana ka tirsan waqooyiga gobolka galgaduud gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo jabsiile dhowaan ayay ahayd markii maamulka galmudug uu gogol lagu heshiisiinayo beelahani uu dhigay deegaanada galmudug hase ahaatee wax natiijo aanu ka soo bixin waxaana maamulka galmudug deegaanada ka tirsan aada ugu soo laalaabanayay muddooyinkii ugu dambeeyay dagaalada la xiriira beeleedyada kuwaas oo isku haystaan dhuldaaqsimeed iyo dhulballaarsi waxaana taasi ay keentay in dagaalo badano udhaxeeya beelaha uu halkaasi kusoo laalaabto islamarkaana uu dhibaato ku yeeshay saameynna uu markaasi ku reebay dadka deegaanka ee ku dhaqan gobollada mudug iyo galgaduud waxaana markaasi la sheegay in maamulka galmudug ilaa iya hadda markaasi ay ku doonayaan inay ku joojiyaan hase ahaatee waxaa la sheegay in maamulka galmudug uu ku fashilmay in uu joojiyo dagaalada soo noqnoqonaya ee ka jira deegaanadaasi oumaamuloabkaahabalanolol maameedaga maaliyaee hadakala soo gblyinternet ala waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay aaaamb ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah